مرشح الدبا نور الدين احمد ديبي كلها وكيل هذا حسبك كل ميا يا ديق بيا كوري شي مملكة ديق مدى ورورة بيانو لوغو تلقى ريدت كدن يرتاي ديقان كمرشح الدبا نور الدين احمد ديبا يا نقنا يا مرشح كوبا دي كسو شوابا باهيدا بيا لاني دي كشر تديقان هذا هوستك ديق مدى ورورة ما يركا دقمدا ورور يوسف عاول حير اي حقا يا مامولك عبد الرساق اسماعيل علي عبسي يا كم هد علي تيغنا بيها ونقي بيها حافظها مقالة دقمدا ورورة سدو كلي وحاي فرين ودران عيد كستو يقول سيسو ديقا ندانين اي داد كان يوبا هنيهين قرمد عاونادا ما داما اي كتشلتو حالدو ادقو بيا لآنيد انتو بيشو تايسك الله تنكي بيشو تحاد نوحان تشونا بلغ ورور نوحاد داد بيود نغسو قاردي مرشح اللي بان نور الدين احمد ضيب او صو وكي شي محمد احمد او داد نوكين دقمد ورور odayaasha iyo kusoo wareejiyay maamulka degmada een waxa la qaybinayaa hadda la idmo oo loo qaybin doonaa dadka jilacsan ee aan haysan xaaladda lagu jiro waan ka warhaynaa aan biyo haysanin hadda la idmo xoolihii baad aragtay oo nadul jabay yihiin oo taagan yihiin een aad baan ugu mahadnaqaynaa een xildhibaan murashax xildhibaan Nuruddin Axmed Diib oo la soo baxay een xildhibaanada kale iyo murashaxiinta kalena waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala inay yana la soo bixi doonaan iyo dadka hantida gacanta ku haya xaalad xun baa lagu jiraa hadeer dadka in dil gaara lagu eego way mudan tahay aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaatay deegaanka inay biyo keento oo ugu horreeyo xildhibaanka biyaha maanta noo keenay haddana hadalkan waxaan uga baxaya odayaasha kale waynu soo koobkoobanaa hadalka xildhibaan Nuruddin wuxuu noo soo wakiishay booyadaha biyaha aad aragtaan oo kale deegaano kale oo deegaanadan dhalaamo cune banyaal wurwur togoble balacad xamarada xun soo noo sheegay yana laga qaybin doono deeqdan biyaha waxaan ku wareejinaynaa deegaanka wurwur khaasatan dee gudoomiyihii baa jooga iyo dhammaan bulshada qaybaheedii kala duwanaa isna waa mahadnaqanaa ummadda kale islaamkaana waxaanu yaraleenahay ama musharaxiin ha noqdeen ama deegaanka ka tirsanaadeen waqtiga adaga lagu jiro iyo xaaladda taagan ka qayb qaata oo dadka lagala qayb qaato kolley waa afcabooda waad aragtaan oo waxa uuinoo gacanta ilaahay baynu ku ciilbixi karnaa booyad qof noo keena kuma ciilbixi karnaa inagumana filla waxaan ku soo ururinayaa dadka deegaanka u dhashay noocay doonaanba ha noqdeen in ay ka qayb qaataan xaaladda adaga taagan deegaanada ka taagan waxaanu joognaa wurwur waxaanu ka mid nahay odayaasha deegaanka magaca carabi ibraahim qabdaan la yidhaahdaa halkan waxaa deeq biyood nagu soo gaarsiiyey waad arkaysaan haddaba dee dabadayada taagan xildhibaan Nuruddin waxaanu leenahay maliyihiina kaleena ku dayda oo sidaa iyo wixii wax haystaaba ku daydeen waqti adag baa lagu jiraa waxaanu leenahay ilaah baa mahad leh ninkaa uu mahad celinaynaa aanu waana ka gudoonay waana noo yimaadeen biyo harso deegaamada kalena waa tegayaan baa la yidhi waad aragtaan xoolihii iyo dadkiiba inay tuban yihiin waxaanu leenahay ha laysku daydo ha laysgacan qabto waqtiga ha layskala waxaan salaamayaa deegaanka iyo dadka soo yimi anigu waxaan ahay dadka soo guurtada ka soo guuray khaasatan gobolka saraar waxaan imika xalay keenay oon markii ay ahayd ilaa shantii subaxnimo waxaanu sugaynaa da biyahaana la siiyo nasi musharaxu noogu deeqay kuwa horena waan waqti deegaanka noogu deeqay waxaan jirana nafsiguna waqtigan waa isbeddelaa nafsigu waxa u harsadaa geedka hadda labada geesood waxaan leeyahay dowladaha iyo dadka waxweye wax haystaba waa dharaar nafsiga oo dhowrba meel qabayo wax dharaar ba lagu eegayaa dhiirka dirsame aa naga dooshay waqtiga intaa kugu dhowaanayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim halkan aanu joognaa waxa weeyaan waa baligii wurwur ama deegaanka wurwur waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 29kii bishii 3aad 2021 halkan aan ka dahfuraynaa deeq biyood oo noogu ugu daaqay deegaanka xildhibaan Nuruddin Axmed Diib taasoo oo kulley deegaanka oo dhan ay yidhi waan gaarsiinaynaa
مركان ما أنت هالكل واحد دافر أنت كبعض يهرتوا حولنا يسقى أنا ناديات وانقوم هالعين لنا سولون ونوالي أنا هاي أنت أمريكا كجود بوحان لي هاي وان تأكيدين يا اللي وانا ذكره أو مشرحين تكره يوسفيد الله بدي كجيس كرتا تاجرو يو او ماضى ذاتك هرابن ماشي وحاجة شرابي الان بان ان لغا صغيب غاتو نوال بايتال كيسك لغا صغيب غاتو وهيال تايوسن قران اي وحي او حيو او كانو ايان سودو وين وحان كلو باقو ديرنا مامولكا عن هورنا باقو ديرناي ان اي ذاتك اي ديغانكو آت باقو جرتا بي الان بحسن ايضو اي سببتو اي تهي حيق لان سيدا اوغيد وحاولين هاي سيدك ديگا دادكاس الى هاي با محاد ليه او ورابين كاري حالالا سو قارو وحي لو هيري كاريو انو ردين يعدي كاري وحنو كانتنا وانو قطبنينا وانو سو دوينينا قعون فرنا وحو سو دوينينا والكم بانو لين هاي واسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبدي مالي قداري تليفيشن كعالمي قابد عاس 24 Woodward ma ogtahay in ay Somtel bilowday abaalmarin cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay waxa kamida abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobile dhamaan shirkada Samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba toban gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysa liiska tartamayaasha hadii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ee dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 333